okay وتصالة لبعض حسابت اللي يراد سوق قيبنتا أما قيبين واحد سوق قيبنتا أنا نمبر كان آد كوبلا يبنان كيا لو كان وكلا قيبنتا أنا كان وكلا قيبنتا أنا لعقت أنت على كم سوق وأفر لا تنكم بقول كنتني لح شلنا ورا تراديد ولو قيبي لحنين سيدا سوق قيبيننا okay قيبنتا النمبر كدو بدين هاي يهديو يري هاي واحد dhibaato ama lahan waa isku qaab baad maraysaa mar walba waxaad fiirinaysaa numberka hore inuu qaybsami karo kan haddii uusan u qaybsami karin numberka ku xiga ayaad ku lamaaninaysaa okay labo ooma qaybsami karto lix sidaa la adligeed inaan isku qabano way labadoodan oo nidhaahno 24 okay maadaama 24 aan isku qabanay waan isku fiirinaynaa okay 24 iyo 6 ma isku qaybsami karaan okay xisaabta qaybinta iyo isku dhufashada xiriir ayaa ka dhaxeeya waxaan fiirinaynaa numberka marka lagu dhufto 6 nasiin kara 24 6 marka wax lagu dhufto nasiin kara 24 waa ognahay waa 4 6 lagu dhufto 4 waa 24 sidaa darteed 4 kor ayay noo aadaysaa okay 4 ma ku kor qorayna labada 4 ayaan ku kor aadinaynaa because maadaama labadu u qaybsami weyday afar okay afar lagu dhuftay 6 numberka marka kor saarato u qaybsami kara intaan oo ku siinaya kan kor baa saaranaysaa kan aad kor saartay kanaad ku dhufanaysaa si aad halkaan dhow u hesho wixii ku imaan lahaa afar lagu dhuftay 6 waa 24 okay 24 ka jir waa eber okay eber baa soo hartay waa inaan kan marka soo dejinaa u horeeya numberkan soo deji hal okay maadaama hal aan soo dejinay waxaan fiirinaynaa numberkaan soo dejinay iyo numberka hore u yaallay haddiiba number hore u yaallay inuu qaybsan karo haddii number kale uu halkan yaallay kabsoo waa 2 iyo 3 waxay ahaan lahayd waa isku qaban lahayd laakiin eber hadda waa iska eber wax big deal ma daarto waa tirtiri kartaa daartana waa diin kartaa hal oo ma qaybsami karo 6 maadaama hal uusan 6 u qaybsami karin asagina mar hore aan soo dejinay number kale ma soo dejin kartid maxaad samaynaysaa maadaama mar asaga soo dejisay mar hore kanna uu soo qaybsamaynin waxaad samaynaysaa kor ayaa waxaa saaranaysaa eber haddaan 6 ku dhufto waa eber haddaan hal ka jiro waa iska eber oo ma baahan inaan calculationka sii sameeyo laakiin waxa aan samayn karaa waxa weeye hadda ayaa waxaa lii ogol yahay in aan la soo dego mar labaad number kale maadaama aan kor eber saartay waxaan la soo degayaa 5 okay 15 bay noqotay numberka adeertaan maadaama ay 15 noqotay waxaan samayn karaa adeertaan way u qaybsami kartaa 6 15 loo qaybiyay 6 waxay ugu aadamaysaa 2 oo numberka ugu dhawaa haddii aan 3 dhahno uu ka badanaysaa 3 lagu dhuftay 6 18 bay noqonaysaa haddii hal aan dhahnana 6 bay noqonaysaa marka lama rabo waxa ugu dhow waa 2 oo nasiinaya 12 6 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 6 waa 12 okay waanu kala jaraynaa hadda okay 2 laga jaray 5 laga jaray 2 waa 3 hal laga jaray waa eber oo ma baahnin daarta eber waa iska qoran kartaa si xisaabta kaga qaldamin okay marka waxaan u baahannahay adeertaan 3 oo ma qaybsami karto 6 waxaan horey ula soo degnayna ma jirto sidaa darteed waxaan la soo degi karnaa adeertaan numberkan 6 ah lixdii halkan ayaan ku dhiganaynaa aan la soo degnay hada number gududan inaan ku qoray ahayd si aad u ogaataan numberkaan la soo degay calaamada gududan waxa ay sheegayso okay calaamada gududan waxay sheegaysaa numberkan inuu soo dejinay okay 36 way u qaybsami kartaa because 36 ayaa badan waa maxay numberkana siin kara marka 6 lagu dhufto 36 waxaan ognahay 6 marka lagu dhufto 6 36 inay tahay sidaa darteed waxaan u baahannahay numberkaas asaga ah 6 ayaan kor ku qoranaynaa
lix lagu dhuftay lix waa 36 36 laga jaray 36na waa eber xisaabteeni sidaas ayay ku dhamaatay iyadoo ah wax haraadiye aysan jirin. waxa iga xasuusina haddii markii hore aad la soo degtay hal number aad la soo degtay sida aan la soo degnay halkan haddii uu qaybsami waayo ma ahan mar labaad in numberka la soo degto waa inaad eber kor saarato kadib eber ku dhufatid aad samayn kartaa haddaa hore u saartay adoo waxba ku dhufan eberka aad saaratid dan numberka labaad waa la soo degi kartaa sida aan la soo degnay 5 hal baan la soo degnay wuu qaybsami waayay maadaama uu qaybsami waayay hore kalama soo degi karno waxaan u baahannahay eber inaan kor saarano kadib numberka ku xiga aan la soo degno 15 isku noqdo marka kadibna isku qaybsamaya intaas waa inta ugu dhibka badan oo loo baahan yahay inaad la socoto oo xasuusnaataan mar kasta.